madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka mid noqday dadka codadkooda ka dhiibtay doorashooyinka ka bilaabatay deegaanada Soomaaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada kale ee Soomaaliland ayaa tagay goobaha codbixinta iyagoona codadkooda dhiibtay. Madaxweyne Biixi ayaa ka warbixiyay sida ay u socdaan doorashooyinka oo maanta si rasmi ah uga bilaabdeen deegaanada iyo gobollada Soomaaliland. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in indhaha caalamka ay ku soo jeedaan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliland. Ilaahay rabbil caalamiin, ilaahay baan ku mahadiraynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan sidaa guddoomiyuhu noo sheegay inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oo codkii ka dhiibtay mar aan horeeyay. Waa ilaahay mahadi intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa, nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Soomaaliland xil baa ina saaran nabadgelyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Waqtigu wuu inagu filan yahay. Waxaa la sameeyey baarte sanaduuq badan, meelaha badankood 400 qof oo qura ku codeynaya. Marka la xisaabiyaan waa waqti ku filan 7 saacadood. Marka degdega iyo buuq aynu iska ilaalino aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Johar.